gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cid Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana soo kormeereen goobaha ay ka socoto kaadh bixinta. Kormeerka waxaa ku helinayay qaar ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Cid iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cid ee gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka iyo saraakiil kale. Madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan: goobaha oo dhan si ay uga socoto kaadh qaadashadu saddexdii cishe ee ay soconaysay si fiican bay dadku qaadanayeen. annaguna aan wacyigelinta iyo hawsha haddaanu komishanka iyo togfooska iyo qoladii gobolka xisbiga haddaanu nahay si fiican baanu ula shaqaynay. ku soo dhowow gobolkii oo dadkii si fiican diwaangelintu u qaadanayso, shaqaynaya, tartamaya oo ugu maanta lambar 1 galaya macal caasimada kaga horeynaya sidii ay sheegeen. Allah subhanahu wa ta'ala ilaahay kaliya mahad subhanahu wa ta'ala ilaahay raxmaadkiisa si abaartii naga jabiya subhanahu wa ta'ala aan mahad naqo ilaahay calankeena oo soo celiyay ilaahu nabadayna siiyay ayaan mahad naqaynaa subhanahu wa ta'ala. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay si habsami ah u socoto kaadh qaadashadii Burco waa xareedda Soomaaliland ma bixiyo waa xareedda Soomaaliland. kaadh qaadashadan iyo registration-kan waxa weeye waxa lagu jaangoynayaa magaalo kasta iyo degmo kastaba dadka ku nool sidii qorshe lagu sameeyo horumarinta. intay iskuul u baahan tahay, intay cusbitaal u baahan tahay, intay u baahan tahay magaalada saaye masaajid, waa tirada lagu gooyaa. marka hadda tiradiina ay yaraato waxba idinka maqnaanaya. intaa waxa dheer haddana tartan baa socdo. waxaa lagu tartamayaa anaga magaalo Hiblaayo ka weyn iyo anaga magaalo Hiblaayo ka weyn iyo anaga gobol Hiblaayo ka weyn. marka hadda Burco aad iyo aad baan ugu faraxsanahay goobahan soo marnay. Hargeysa badda khatar ku haysaanay sida u ficiltama ficil kale idinka badiye. waxa inta ay raaca dalkeena waa lagu soo duulay. halgankii ka bilaabmay Burco bishii May mujaahidiinta asna xaqudurka ay soo galeen ee ku dhamaaday inuu ka baxno midnimadii Soomaaliya la yeelanay 60kii aynu maanta heerka Soomaaliya iyo geeska ugu fiican ka gaadhnay nabadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aan ku talaabsanay. intii baa dad waxba tirsan kari waayay ay ka masayreen. anigu markaa maanta waxaad leedahay ma la odhanay dagaalka gale horta kaadhka qaata kaadhka. waxaana u sheegtaan dadka isbahaystay ee la Soomaaliland dhulkooda ayaanu bar ka jarina inay taas suurtagal ahayn dhahay. Maxamed Siyaad Barre isku dayay inagoo dalkeen la naga haysto ayuu wixii waa afar injir leh. afar injir maxay ku noqdeen? waa ku isagiis noqday injirtu gashay buur dhaaba ku dhashay. maanta kuwii haraagiisiiba oo ay raga inoo soo hanjabiya ayaa inoo soo hanjabiya. waxaanay ku nool yihiin khilaafka hala yareeyo. dhulka Ilaahay baa leh, dhulka ma kala lihin. inta ka sagisay dawlad baa ka wakiila. qofku wuxuu leeyahay inta uu helay sharciga ee loo caseeyay ayuu leeyahay waa property-gayga. dhulka kale lama kala laha. waa ceeb in la yiraahdo maanta reer Soomaaliland mujtamaceedu dhul bay isku haystaa. waa ceeb in la yiraahdo xareedii reer Soomaaliland Burco Togdheer halyeey dhan ka dhashay ayaa maanta dhul isku haysta. kaarkan doorashadii madaxweyne ku gelina hadii la yiraahdo doorashada madaxweyne ahayn dalkan ka dhici maysa taa insha Allah ta'ala taawada. taasna dalkeen waan ku footeynaa dagaal markii madaxweynaha la sameeyo. taasna qarankeena ku difaacnaa iyo xuduudaheena maalin maababa loo sameeyay dhulkeena maabab iyo calamo ayaa loo sameeyay. inoo soo taagan ayaa maab loo sameeyay dhulkeena la sheegtay wayna taa beenayna. taa waxaan ku beenaynaa inagoo midaysan oo gamcays haysana oo Allahu akbar leh wala naga gardaran yahay. marka waxaan leeyahay Burcoy toosa Burco wanaag ha ka shaqayso, hala isjeclaado, ya salaanta hala badiyo,
raxmaadku markaas inoo deeyo kaas cadowguna jabaya ya marka cadowga ha quusta cadowga insha Allah taala quusan doonaa wassalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh وزعيد علي عثمان حاليس تلفزيون عالمي جوبونيمو مقالة برعي حرمت قبل كتغدر